madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku sugan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa habeenimadii xalay ahayd kulan la qaatay gebi ahaanba bulshada gobolkani Togdheer. Munaasabaddani oo ka qabsoontay xarunta madaxtooyada gobolkani Togdheer ayaa waxaa ka soo qayb galay Uqaal Salaadiin Waxgarad, bulshada qaybaheeda kala duwan, waxaana ka mid ahaa mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay hadalladoodii. Waa goor dambe mahadnaq sidiina aad noo soo dhaweyseen ee intiina caawa dhowrka boqol ee oday ee waxgaradka caaqil leh, suldaan leh, sheekh leh, da'lehe, dumar waaweyn leh aad ku joogteen eed ilaa kharashka u taagnaydeenna aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Soo dhaweyn qaranba ahayd aadaga Soomaali aad tusaysaan iyadoo hadalkeenna iyo buuqeena laga yaabay. Marka intiinaasi halkaa timaadeen war qarannimada walaashanay hadalkaa ku lugeyna cadaawo ahayd, taana waa idinka mahadnaqayna. Tan caawa intiinaasoo dhan saacadda odayaal weeda ah oo 97 seexan jiray aad intaa kursi ku fadhideen, iyana waa dagaalkay ka mid tahay qarannimada lagu dhisaayo ee dalka lagu ilaalinayo ee ku daalantiina weli ku sabraysaanla, waanu idinka mahadnaqaynaa. Dhiirigelina way noo tahay, kalsoonina way noo noqonaysaa. Gaariga shidaal lagu shubay, annaga lagu shubay, shaqeeya dadku wada shaqeynaya, odayaasha waa kuwa fadhiyabaytay, aad iyo aad baan idinka mahadnaqaya. Intii halkan caawina laga yidhi farintiina waa qaadanayna, intiinaas waxaana farseenna ma yara, waxay dan naga reebtay mooy waxna ka akrimayno. Hadalkii caawa la yidhi intii aad tidhaahdeen bay igu dhan tahay. Caawa waxaa kaloo hadalkiinu uu yahay wuxuu ahaa maanta saynu u hadasheen caawa odayaashiinaas ee danta guud wada ahaa, ee haddaad ku dharkeelasa danguu ka hadasheen, ee cid walba wixii qalada aan iska qabanaa tidhaahdeen waa idinka mahadnaqaya. Odayaashu wixii aniga madaxweyne ahaan laga soo jeeday dulqaado, caaqil baashe, halkii aad dhigtay baan dhigay, waan kula ogolahay. Suldaan maxamed halku dhigay baan dhigay, dulqaad baa laygu leeyahay. Intiinaasa oo caawa wadaayay waayeela oo karaamo leh oo suldaan leh oo sheekh leh oo marwane ayaa intaa noo fadhida oon karaamaysay. Marka intaa in ka yar baa cayda ama ay tuurtuurtay haddaan qaada waayday intiinaan meel kaga dhacay inta lamidka. Dowlad ahaana taasaanu qaadanay. Arrimihii iyo buuqii aynu baryahan ku jirayna wuu soo ururay, waanu soo dhammaanaya. Wixii aanu isku hayna caawa maanta galabta laba arrimood oo dhacay baa soo koobay. Waa marka hore guddidii aynu sugaynay ee doorashada ka maamulaysay xeerna way samaysteen, waana istoorteen galabta. Waxa Ilaahay mahadiya wararkii aanay nabadda ku imanayso waxa dul qaatay oo wanaag sameeyey. Waan isleeyahay waxay dhahaan warmarka horaanu qaldeenna annaga xaal bixinna xisbiyadii mucaaridka ahaa waxay guddoomay karaysaa saddexdii nin ee ay reebeen laba ka mid a oo aan u akhriyayay inay tahay haddaan marka hore meel ka dhacnay. Weliba kii ugu codka yaraa ee aada loo reebay guddoomay ka dhigay, iyaguna afhayeenkii bay qaateen. Waxaa ka muuqata halkaa is-afgarad iyo in ay xisbiyadii ay ka soo socdeen guddidaasi ay si fiican isu afgarteen. waxaa kaloo iyana maanta war galabta soo baxay ah ag intii gelinkii dambe in xisbigii u cid isagu uu isdiiwaan geliyey uu kaba horreeyey kulmihii loo tirinayo inuu dabada ka riixayay xisbiyada kulmiyaana anuu isagu yeelaa britan diraya saxiixii ana waan geenayaa dokumenti mar haddii gudiga la aasay wadanna waa diyaar waa iyaguna waa diyaarayn dokumenti meel kula rimarto. Marka waxaa muuqata inay hirgashay wararta xisbiyadu ha tartameen weelku hanoo dhismo waxaanan isla ogolaan caawa halka sheegaya nin walbana u sheegayaa mar haddii ay xisbiyadu tartamaan saddexda soo baxa diiwaangelintaa imikaaynu gelayno doorshooyinku way lacag bateen in badanna waan sheegay dhibaateenu waa saadi qoraadeed waa dhiigbax dhinac walba in aynu ku galo madaxtooyadana muddo gaaban waxay naga hadhaa waa dhaqaalihii laba doorasho oo inagu fara badan laakiin dee xoolo dirqali waay maayo meel aynu ka qaadnoba iyo si aynu yeelaba waa inaynu labada doorasho degdeg isu dhaafina si aynu uga baxno mar walba iyo sanadba doorasho taagan. Horta labada doorashona caawa way dhaceen oo waawa. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. U la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.